kulanti wacan wanaagsan daawadayaal guud ahaan tiimba ku soo dhawaada warka s b c qodobada wararka s b c xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid a baarlamaanka federaalk ee soomaaliya oo isku raacay in loo yeero ra-iisul wasaare khayre iyo xukuumaddiisa si wax looga weydiiyo heshiiska saldhigga milatari dowladda imaaraadku kaga samaysanayso magaalada berbera. guddoomiyaha gurtida somalilandna waxa uu sheegay in mooshinka ay wadaan baarlamaanka federaalk ee soomaaliya uusan waxba u dhimaynin heshiiska milatari ee saldhigga magaalada berbera. wasaaradda gargaarka soomaaliyana waxa ay maanta dahfurtay xarun cusub oo xiriirin doonta gargaarka bini-aadantinimo ee soomaaliya. puntlandna waxaa markii u horreysay laga hirgelinayaa jaamacad lagu barto farsamada gacanta. qaxootiga soomaalida ah ee ku nool xeryaha dhadhaabna waxa ay ka cabanayaan miciishada oo kor u kacday. wararka dibadda aan idinka haynana waxaa ka mid a weerar lagu qaaday jekboynti ku yaala dalka masar, waxaa lagu dilay hal askari, afar kalena waa lagu dhaawacay. intaasi waa qodobada wararka s b c xilligan ugu waaweyn. goorna waxaad daawan doontaan qodobadaasi oo faahfaahsan oo ay la socdaan warar kale.